بسم الله الرحمن الرحيم maanta ay bishu tahay 6 bisha afraad 2020 waxaan doobid ku bilaabi doonaa chapter iska waxaanu harsanaa insha Allah maadada maatista subject aan qaadanayna waa maatis xagga manhajka marka laga hadlayo chapter ka hadda ino qoran chapter 2 ugu yeela buuga laakiin weyn kala horreysiino chapter kan chapter 2 ga anaga chapter 5 ino noqonaya marka maadaama chapter 5 ino noqonayo qaybo horan aan ka soo qaadanay chapter ku waa chapter 5 ciwaanka guud aljabr uu noqonayaa aljabrada guud ahaan waa isku soo xidhnaa fasalka sharaad bar ka soo qaadnay ilaa ay bayn soo wadnay marka shanad hore soo qaadateen qaybta fasalka sharaadna waan soo qaadanay 5.1 aljabra 5.1 waan soo qaadanay waxaan kaga soo hadlay wax loo yaqaan linear equation linear equation ka hore in soo qaadanay oo select Soomaaliga loo yaqaan select soo weey waxaan bilaawnaa qaybta labaad chapter-ka 5.2 ayaan bilaabaynaa maanta insha Allah waxaan loo yaqaan simultaneous equations dhawaaqo simple maaha simultaneous equations waa arday ugu dhaqlay ka waa simultaneous equations oo Soomaaliga noqonaya isleege wada jira isleege wada jira marka qaybta koowaad linear equation ku noqon meen dib ugaagteedu ku qornay horna waa soo dhigateen qaybta labaad oo meen ka wada bilaabaynaa insha Allah marka waa simultaneous equations simultaneous equations hadda maxaa la yiraahdaa aljabrana hore ino soo sharaxnay waxay ahayd simultaneous equations maxaa la yiraahdaa simultaneous equations waxa la yiraahdaa waa laba equation oo mid kasta uu leeyahay laba variable laba doorsoome uu leeyahay sideedaba haddaad magac isleeg maqasho isleeg variable uma qiimeysa la soo saara ama variable kaas mid ha ahaado ama laba ha ahaado haddaad equation maqasho isleeg variable ayuu ma qiimeysa la soo saara yaani doorsoome qiimeysa la soo saara marka maadaama in ka hadana simultaneous equation isleeg wada jira waxaan leenahay isleeg wada jira maxay yihiin waxaan leenahay two equations laba isleeg with two variables kuwaas oo leh laba doorsoome are called ayaa loo yaqaan simultaneous equations loo yaqaan isleeg wada jira laba doorsoome oo mid kasta uu leeyahay laba isleeg oo mid kasta uu leeyahay laba doorsoome ayaa loo yaqaan isleeg wada jira haddaba sababta Soomaaliga markay raadbixinta loo bixiyo waxa isleeg wada jira baa leeyahay hadii la yiraahdo isleeg wada jira isla wada jiraanta maxay sheegaysaa yaani waxa loo jeedaa qiimaha labadan isleeg ee mid kasta laba doorsoome ay leedahay waxa weeye qiimaha ega sar soo saartay isleegta koobaad ayuu baa isleegta labaadna ka noqonaysa qiimaha way sar soo saartay isleegta koobaad ayuu isleegta labaadna ka noqonaysa marka wada jir waxa loo qiimeeyaa baa isku mid soo ahaan hadan tusaale yar soo qaato bal waxa ima kay sheegtaan laba tiro oo marka la isu geeyo lixa marka la kala jarana Allahumma salli ala Muhammad afra tirada weyn ugu soo qaadatayna waxaad u qaadataa way waxaan oran kala labada tiro ee hadii la kala jiray lixa waxa weeye hadii la isu geeyo lixa waxa weeye waa 4 iyo 2 waa 4 iyo 2 labada tiro hadii la isu geeyo wadartooda noqonaysa 6 iyo 4 iyo 2 tusaale ahaan hadayn ma ka niraahno maxaan tusaale ahaan soo qaadan karnaa waxaan soo qaadan karnaa marka leen isleega wada jir macnaheedu xiriir baa ka dhaxeeya oo labadan isleeg mid kasta ay laba doorsoome leedahay ee leeyahay isleega wada jira xiriir baa ka dhaxeeya xiriirka dhexe wuxuu noqonayaa isleegta hore ee qiimaheedu selecta damaan waa qiimaha asan way qiimaha selector hadda heshay selecta damaan wada haysaa tusaale waxaan soo qaadan karnaa agas waxaan soo qaadan karnaa agas plus y equal 6 iyo agas minus y equal baan soo qaadan karnaa 2 marka bal hadda hadaynu dhahno agas plus y equal 6x minus y isleega wada jiray waa laba isleeg mid kasta laba doorsoome ay leedahay way hadaba labada tiro marka la isugu geeyayna 6 sidoo kale marka la karjinayna 6 labada tiro maxay waxaan oran karnaa 4 iyo 2 waa 4 iyo 2 afar hadii aad laba u geysaa halkan halka waxaad ku bedelataa 4 halkan waxaad ku bedelataa 2 afar hadii aad laba u soo geysaa maxaa soo baxa waa 2 waa 2 tiro wadartoodu tahay 6 sidoo kale hadii aad halkan 4 ku bedelato halkan ku bedelato 2 waa 4 2 ka jirta waxa soo baxaya 2 marka wada jira macnaha wada jira waxa uu ka yimid xiriir baa ka dhexay labada isleeg ma kala madax banaana egas qiimada hadduu 4 tan hadana waa 4 way qiimada hadduu tahay 2 hadana waa 2 marka sababta loo yiraahdo jiraysaa weey sideedaba kelmadda simultaneous marka laga hadlayana luqad ahaan waxa noqonaysa wax mar qura wada dhaca wax mar quda wada dhaca ayuu macnaheedu noqonaya macnaheedu waxa way eegas haday 4 dhacay isleegta koobaad talabaadna 4 bay dhacaysa haday way dhacay isleegta koobaad 2 talabaadna way bay dhacaysa oo luqawiin hata wax mar qura wada dhacay macnaheedu noqonaya kelmadda simultaneous inta marka ayaan ku hadalno waxa jira 4 hab oo aan ku furfuri doono isleegta wada jira farhab oo manhajkeedu ku yaalo ku furfuri doona hadaa laydna insha Allah deere ar waxa jira baynay four methods afar hab baa jira to solve si aan furfurno simultaneous equation isleega wada jira and by a waxaanay kaleen afar tahab waxaanay kale yihiin waxaan noqonayaa afar tahab kaw horeeyay weyn kala horeysiin doona insha Allah anigoo markaa ka tix galinaysa ardaydu faahfaahana ugu soo kala dhawaanayaan
waxba buuga manhajka ma aw farda waan arki doona tix raacimeene buugu graphical measure ku horaysiinay inagu laakiin waxaan u soo horaysiinay addition subtraction measure sidoo kale loo yaqaan elimination measure buu soo horaysiinay insha Allah hadaan laydmo marka afartii hab ayaan yeegaray hadaan lay adaan lay meel xusi doona afartii habna waa kuwa way een sidayn xusnay een waxaan ku qaadan doonaa simultaneous equation iska afar hab oo manhajka idu ku yaala afarta hab waxay kaliyaan dayaa waxaanay kaliyeen addition and subtraction method habkii sugeynta iyo kala goynta magac kale waa la yiraahdaa waxa la yiraahdaa elimination method waa la yiraahdaa marka elimination method marka lagu macneeyo waxa la yiraahdaa habkaas la saarida hadii addition and subtraction method la yiraahdana waxa la yiraahdaa habkii sugeynta iyo goynta waa isku mid labada hab haddii elimination method buugaagta qaar kood baqora qaar kood waxa qoran addition and subtraction method in habka labada waxa loo yaqaan substitution method waa habka isku beddelka habka saddexaad waxa loo yaqaan comparison method waa habka isbarbardhigga ama isbarbardhigga habka afraad waxa loo yaqaan graphical method marka haddii kalmadda method ku hor mar mid loo qalay laakiin marka graphical ka qoraayay method is waa rooca baqaad sababtu waxa way marka graphical laga hadlay laba hab ay adeegsan doona oo labadaba marka laga hadlay simultaneous equation iska lagu soo saari doona hab loo isticmaalo la yiraahdo intercept iska la qaadanaya iyo habka caadiga ah ee table ka isticmaalayay marka waa sababta graphical method ka and method is raaciyan uga dhiga jamaa kalmadda dambe sad afarta hab aan qaadan doono marka maanta waxaan ku hadli doonaa habka koobaad oo loo yaqaan addition and subtraction method oo sidoo kale la yiraahdo elimination method ayaan example iska qaadan doonaa insha Allah hadaan laydmo marka example iska waa kuwan example 1 ayaan ka bilaabi doonaa laba example oo fudfudud aan qaadan doonaa x is equal to laba xabo waan qori saasaan dabagtan ardayda wuxuu response ay imaada baraha bulshada ee gaarka ino ahba insha Allah taala ka soo xiriireyna oo aynu answer iska jawaab kala qaadan doonaa insha Allah hadaan laydmo en habka koobaad baan soo qaadan doonaa oo 5.2 noqonaya ee chapterka shanaad qaybtiisa labaad qaybtiisa koobaad addition and subtraction method baan qaadanaynaa exam tusaalayaal labadan xabeen ku furfuri doona hadaa la meen insha Allah solve furfur baa leeyahay x plus y equal 9 equation 1 iyo x minus y equal 3 equation 2 b 3x plus 2 equal 2 equation 1 iyo x minus 2 equal 2 equation 2 labadan xabeen furfuri doona aan ka wada shaqeynayna kaga shaqeynayna habka loo yaqaan addition and subtraction method habka isugeynta kala goynta laba marxalado maraardayo marxalad aad markii helaysaa wixii isla baxayay iyo marxalad aad waayay doonta adigaad ku qasbantay inaad leekaysiiso sidoo kale hadii calaamado kala duwan calaamado ay isku mid yihiin calaamado aad u kala duudo marka imika labadan example labada wixii isla baxay waynu haynaa waana hadii jeer addition subtraction method marka habkan laga shaqeynayo waa habka u fudud weeyii marka waxaan ka shaqeyn doonaa labadan xabo solution is binary forforis waxaan soo qaadanaynaa eeda oo su'aasha koobada in soo qaadanaynaa waxaan soo qaadanaynaa eegas plus y equal 9 way equation koobad y waxa kale soo qaadan doonaa eegas minus y equal 3 equation ka labada waxa halkan inoo cagaacad labadiisa baxay marka la leeyahay addition and subtraction method iyo habka isugeynta kala goynta yaani variables ka doorsoomayaasha qaarna waa la isu soo geynayaa qaarna waa la soo kala goynayaa in la isu geeyo la kala gooyo aad ugu dooran misal calaamadaha ku tilmaamaya way dad tabax waxa kala goy jireen ama laba doorsoon wax kala jireen marka calaamadaha kala duwan yihiin marka imika markaan eegno example 1 example iska markaan eegno su'aasha ay isamirka example a aynu eegno waxa inoo cad waxa isla baxay markiiba waayo dowaydana waxa wada taa aamad plus waa laasana waxa wada taa aamad minusa egaas egaas waxa isla bixi karaan maya sabab waa waxa calaamaduhu baa isku mid ah kul hadii calaamaduhu isku mid isla ma bixi karaan ka labadan baa isla saarayna hadaba waxaan sameyn karnaa 0 waan qori karnaa waan isla saari karnaa totalis hadaba waxaan sameyn doonaa 0 qori mayne ila 0 oo hadii la wariyo waxa ma kordhiyo hadduu plus 10 minus buu qaadan waxba dhimi maayo hadduu minus 10 plus buu qaadan waxa kordhin maayo therefore labadan baa markaa isla saarayna waxaan leenahay plus y ya minus y base 0 gareys la baxay labadana wax soo geynna maxayna seenayaan to agas equal by la labadana wax soo geynna way calaamaduhu isku dhaw waxayna seenayaan 12 agas hadaba qiimahaadu wali ma hayno maxa la yeelaya si loo helo coefficient ka meesha laga saaray hor gala dhinac walba labayna soo qaybinayna way coefficient wuxuu dhinac walba u qaybi xagana waxaan u qaybinaynaa laba xagana waxaan u qaybinaynaa laba laba iyo laba way isla baxayna agas marka waxaan haysanaa qiimahaadu wuxuu noqonayaa agas 6 therefore x qiimaheedu waa 6 select koobadna x qiimaheedu waa 6 select labaadna x qiimaheedu waa 6 ila waxaanu waa isla igooda jiray baynu dhixiyay waxaan la soo bixi doonaa y waxa leena solve for y way labada equation mid kamid ay noo soo qaad ka doonta qaad oo optional optional oo wi ikhtiyari x plus y kun lay ma qaadan kara x minus y equal to ma qaadan kara ardaygu laakiin markuu qaadanayo hadda maadaama hab imtixaan oo kale markuu jiray dad tawo fudud buu qaadanaya to arkayna oo fudud uu qaadanaya su'aal had noo soo qaad x plus y equal 9 way selectay way selectay koobad selectay koobad wi waxaanu sameynaynaa wax la yiraahdo substitution ku beddelasho x baa qiimaha lagu beddelayo oo x qiimaha muxuu ahaa 6
هل كي تالي الكوبيد المركز سبستيوشن بس ما يرسى اجس قيمه الكوبيد اللي كم احنا كوبيد اللي وحنو جيل يا واي وحل كان يسا سجال انا قوم حنو باهنا هاي واي انا قيمه واي وانا باهنا سوما سبستيوشن بس ما اجس قيمه اللي ما كوبيد اجل اجس اللي ما كوبيد اللي دير فور محاسبه هنا هذا بقى سانو هلا قيمه اللي احنا بوريتني لحد المحولاتها بلاس وميري وقرصونتك وهذا المحاولة تبلاس سقالكم محاولة تبلاس ومية وغر سوي واحد وريتيني من كلحنا وريتيني واحد تقلنا هدي إيكوال آي الكوشة قينا إيكويشن إسلاي كوشة قينينو هدي ترادو أي كوري بتاع على مدى إيكوال سين تيني مدك تالي بلح حي كامرتو أما يلا بلح حي تالي مدك لقاقي على مدى ويس بدي شيه وهذا بلاس أنا ماريس وغالة تدمين سان بلاس وغالة نسا دير فرسيكس كو وريتينا سوى الله هلو كواي واحد لاك تبان أرانا يا واي واحد لاك تبان أرانا يا سوى ريتي سيكس كو و 9 ماين سيكس واي واحد لاك تبان أرانا يا تري باي لاك waa tiri bay leegtay marka waxa ka kana tiri gidi sagaal meel xukun soo jaray waxa jira wax la ilaa solution sad soomaaliga loo yaqaan urfurfuris solution sad marka wuxuu noqonayaa waa labada qiime ee isleegid inay ino raali gelinayo ee markani ku badna halka ay gastaalo left side ka tusaale ahaan soo qaad waxa yaa legs plus y dhinaca bidix dhinaca bidixna right side kan waxa yaa 9 soo qaad sigiska ku badal halka soo qaad tiriga ku badal halkan hadii 6 3 loo geeyo maxaa siisa 9 solution sadki soo qaar sidoo kale lixdi bartan dhig ka jar saddex maxayna seenaysaa saddex marka labadan tiro ay ino raali galiyay question iskeedii ee markaynu si soo gelinay sagaalna siiyay marka soo kala tirnay saddexna siiyay waxa loo yaqaan solution sad baa la yiraa oo furfuris baa loo yaqaan Soomaaliga waa labada tiro ay ino raali galiyay question iskeedii way ayna seenaya markaynu ku badana left side ka ina seenaya right side ka onlineena sidoo kale maxay ah 3 therefore sida daraadeed solution sadku wuxuu noqonayaa ss waxa uu noqonayaa lamid noqonayaa wa aga soo sigisa ya waayo 3 wani kala horaysay waxa uu order beer baa la yiraa waa lamaana horsan wani kala horaysiinay markay qoreyno sababtan kala horaysiinana waa maxay waxa laga soo tixraacay alphabet kala dharkay hadii kala wixii jaantaar ugu meen noqonaysa waxaan leenahay aga soo qiimeeyay horayda way mu dambeeyay hadii aga aga soo waynta laga tago laba xaraf oo kala qaatana laba xaraf oo kala qaatana waxaad arday u tix gelinaysa marka solution sadka qoraysa labada xarif kala xad u kala tix gelinaysa shiray albaabad kala order ka u soo kala horeeyaan therefore equation kan solution sadku wuxuu noqonayaa 6 3 buu noqonayaa waxaan u gudbi doonaa su'aasha labaad b baan u gudbi doonaa ka wada shaqeyn doonaa a waan ka shaqeynay solution sadku wuxuu noqday 6 3 waxaan soo qaadanayna su'aasha labaad oo ah 3 in ages plus 2y equal to y equation ka koobad equation 1 weeye equation 1 weeye y equation kala badaxo way x minus 2y equal to y equation ki labaad weeye waxaan ku shaqeynaynaa habke addition subtraction method ama elimination method haddana way noo cadii waxay noo cad habke aan ku shaqeynaynaa inoo cad waxay noo cad labadiis la baxayay ayaa noo cad waxaan haysanaa plus 2y minus 2y ko variable isku asku bilow y y laba horgalayaasha way isleeyeen waa 2 iyo 2 saddex calaamadaha ay noo kala duwan waa midan xoota plus midan xoota minus marka waa isla saar labadaas isla siiro gareynayna plus 2y iyo minus 2y isla siiro gareynayna labada kala maxaa dhacay hadii waa la isoo geeyay if aan hadu arday ardayga ka waru taas minus wada leeyd day isla ma baxay laakiin way soo kala go'ayaan baa la oran la laakiin hadda labada plus 2 isla soo geeyayna jiray xaf iyo x tan isla soo geeyayna waxay leeyna seenaya waa 4 x equal baad labadana isla soo geeyayna waxayna seenaya waa 4 4 x equal 4 ma hayno waligaa isqiimi heeyay sababtoo ah coefficient baa jira horgalay waxaan sameynaynaa horgalaha meesha laga saaraya oo dhinac walba 4 baan soo qaybinaynaa xaggan waxaan soo qaybinaynaa 4 xaggan waxaan soo qaybinaynaa 4 4 iyo 4 way isla baxeen waxaan haysanaa ages ages marka wax leegta 1 waa 4 4 di loo qaybo waa 1 way marka ages qiimaha waa 1 haddaba equation ka 3 ages plus y equal to ages qiimaha waa 1 equation ka labaad waa ages minus y equal to na ages qiimaha waa 1 labada equation ee qiimaha waa 1 way waxaan u gudbi doonaa soo saari doonaa y waxaan leenahay solve for y solve for y way soo saari baa leeyahay oo way xalli solve for y wayaga soran la soo baxnay waxaan ilaa option labada equation ka dooto qaado ka saray inoo soo qaad waxaan soo qaadanaa 3x plus 2y equal to y equation koobad baan soo qaadanay ogow hadda substitution baan markana sameeyayna bedelid isku bedelasho ages baa la bedelaya waxa lagu bedelay qiimaha wuxuu yahay ah 1 halka ages taa markaa bedel waxa ku bedelsha markaa 1 waxa tira waa 3 waa horgale sidii sawde ages halka taa waxa ku bedelay 1 horgalaha ay waa la isku dhuftay qiim variable qiimihiisa markaa lagu bedesho wuxuu yahay ages qiimaha 1 buu ahaa 1 ku bedelayna halka 3 taa waa ku bedelaya deeta waa la isku dhufanay isku dhufasha ka dhaxaysa plus waxaan u sii geynayaa inta 2 baan u sii geynayaa markan 2 u soo geyntaas waxa leegtay 2 baan oranayaa hadaba saddex hadii hal lagu dhufto waa saddex waaye hal waxa taqaanaa isku dhufashada marka la hadii waa asal madorshi
si horgala meesha looga saaro xagga waxaan soo qaybinaynaa laba marka y waxay leekanaysaa minus 1 divided by 2 qaadanay calaamada minus minus meesha la socotay marka y waxa leegtay minus 1 divided by 2 waa fraction ardaygana waxa laga yaabaa haddii ay fraction ardayda ka baqaan war qiimo fraction uu noqon karaa tir aan fraction ahayn uu noqon karaa ka baqanin waxaan leenahay therefore waxaan leenahay y waxa leegtay minus 1 divided by 2 marka qiimaha haddana fraction uu soo baxay si qaybinaysa odan mees 0.5 odan mees waya hadii loo qaybiyo 1 loo qaybiyo 0.5 la helaa oo qiimaha haday jeer dhisma lahan looma qoray ama waxa looga tagaa tirayd lahan oo frac waxa looga tagaa whole number ama waxa looga tagaa fraction ahaan marka fraction ka sidoo kaga tagna therefore sida diradeed waya therefore sida diradeed solution marka wuxuu noolan mid noqonaya in agaasna waxaan soo saarnay 1 wayna waxaan maadaama 2 minus 3 aan hayno markan kala jarno waxa soo baxay minus 1 horgalaha meesh ka saarnay culba laba soo qaybinay dhinaca laba soo qaybinay maadaama dhinaca laba soo qaybinay laba hal looma qaybin kara fraction xisaab kaga tagna ka waxa la kaana samaynay 1 divided by 2 sida daraade solution ku noqonaya war furfurusti waa laba jiray inuu rumeynayay waxa noqonaysa waa 1 iyo minus 1 divided by 2 noqonaya waa 1 iyo minus 1 divided by 2 qiimisa soo noqonaya hadii la yiraahdo lagu bedelo halkaaga sida laba meel ku bedelo halka way taalo cod ku bedelo samaynay 1 divided by 2 hadii aan check ku yara sameeyo taa sareeyso kale salaha waxa haysatay tiriga plus 1 waxa la halkay agasta halkay taalo waxa ku bedelana tiriga waa 1 oo x waa 3 waa 3 times 1 plus waye halka way taalo waxa ku bedelaya minus 1 divided by 2 equal intaas waxay noo leegtay baan oranaya 2 bay noo leegay ka hore ku jeegi garayn doona saddex hadan halka dhufano saddex waye 2 iyo 2 is your factor 2 iyo wadaagan xagan 2 qayb waa 1 xagan 2 qayb waa 1 marka waxa oranaysa plus 1 ayaa waxaad ku dhufanaysa xagan aad ku haysa minus 1 intaas waxa leegtay baad oranaysa 2 waxaad hadda samaynaysaa plus 1 iyo minus 1 marka la isku dhufto haddii plus minus ku dhufto waa minus waxa soo baxay marka waa 2 minus 1 wuxuu leeyahay 2 marka hadda saddex halka jirta waa 2 2 na 2 leegta 2 equal to 1 leegta 2 equal to 1 leegta de checking tiraa in ku sameeyna habadaas ay ku jagaarad kala dad ku jankilisa sidaas uma soo baxaysa tooga marka habkan ay ku shaqeynayna hadda waxa loo yaqaan addition subtraction mise almi elimination method example ki koobad weeye waxaan qaadan doonaa example labaad oo hadda koob wax isla bixiyay baan hayno waxaan qaadan doonaa qaar kale oo ah iyagu aan isla baxayn halkaas aan ku joojin doonaa insha Allah hadda laydmo in exercise ka baraha ay gaar ka u leenahay in wadaagno ayaan idin ku soo diri doonaa insha Allah hadda laydmo assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh